ee halkan waa daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho ee sidaa aragtaan mushruuxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa hadda ee kormeer ku sameynaya daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho jeedan waa dhamaan mushruuxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya waxa ay la socdaa ama ilaalinaya amnigooda sugaya ciidamo badan oo ka tirsan militaryga Soomaaliya ee halkan waa daljirka dahsoon gulad gulad iima daljirka fiir muqaalka live ka daawo Sheikh Sharif ku joogana TV ga live ka daawo ha ha wajoon waa musharaxiinta ee ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere ee madaxweynahii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Sharif Sheekh Axmed waxay kormeer ku sameynayaan halkan waa daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho waa halkii lagu balansanaa in dil uu ka dhaco dibadbaxa ka dhanka ah dowladda Soomaaliya halkan ayay hadda doonayaan inay ku hadlaan gadaal soo tagay waxa astoos nagu daawanaysan telefishinka universal and halkan ayay rabaan hadda musharaxiintu inay kula hadlaan in warbaahinta in sidoo aragtana musharaxiintu in waxa ku jira in Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur in waxa sidoo kale ku jira in Shariif Sheikh Sharif Sheikh Axmed in ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere Cabdikiin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa in ku wehliya booqashadan in xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha waxa uu salaamayaa in qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu salaamayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed Sheikh Sharif ayaa la hadlayay warbaahinta hadda Sharif ayaa hadda lagu wadaa inuu la hadlo warbaahinta Stoos telefishinka universal ayaad naga daawanaysaan Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhammaan maraxda sharafta halkan joogta mudashaqiinta xilka madaxweynaha sanadkan insha allah tabaaraka wa tacaala dhammaantood maxalal qaran soo haayeen bacda saxaafadda dadka soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu halkan waa daljirka dahsoon waa meesha aan rajayna inuu berri insha allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo la ilaaliyo sharciga maxay ahaato ummadda soomaaliyeed dadaalkeedi ay ku bixisay dowladnimada inaan la beer daraynin lagu qaban doono insha allahu tabaaraka wa tacaala waxaan aad ugu faraxsannahay dadka soomaaliyeed meel ay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin fiimiga uu leeyahay mudaaharaad noocaana ognayaha mid mustaqbalka ummadda soomaaliyeed taabanaya aana rajaynayna inuu u qabsado xorriyad
iyo dowladnimo dhabax iyo dadka dadka iyo dawladda oo sharciga ilaalisa bari waa maalin taariikhi ah biidnillaahi tabaaraka wa tacaala halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto maxay ahaato dimuqraadiyaddii dalkan waqtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro la ilaaliyo sharcigii la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka soomaaliyeed meelo joogaba inay kasoo qayb galaan qodobka labaad waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga oo mahadsantihiin shaqada fiican aad haysiin laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaharaadka waa mudaharaad silmi ah waa mudaharaad nabadeed waa mudaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga waa mudaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga kama soo horjeediyo amni marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna waxaa tihiin wilar soomaaliyeed dowladnimadan maalinta qaxidaa soo haysay madaxweynaheenna waqtigiisa waa dhammaaday maanta wixii ka dambeeya waxauu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mutaqaanaa murashaxnimo xilka madaxweynenimada u tartamaysa cid oo colaad gaara u qabta ma jirto laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino dadka meeshan jooga xilal waaweyn iyo xilal yarar waa ka soo tageen waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweyne intuu joogay sharif xasan aan ka bilaabayaa madaxweyne waxa dhaa xilligaagi waa dhammaaday sharif xasan oo doorasho gal sharif xasan waa ogolaayey ogolaasho maayo xataa ma tartamin waa ka tegi soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi waqtigi waa kaa dhammaada soco madaxweyne waqtigu waa dhammaaday waxaan rabnaa doorasho in la aado waxaa la aaminsanya doorashada inaa adiga caqabad ku tahay doorashada ka hor leexo mudaaharaadkan ujeedadiisu waa intaas aad iyo aad umahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu waa golaha midowga musharaxiinta waa ay soo kormeereen waana halka lagu balansan yahay in beri uu ka dhaco oo dibadbaxa dibadbaxa halka uu ka dhaco waxay kasoo lugeeyeen musharaxiinta markoodii hore hotel ay ka fogeen halkan waa hadda ka daxsoon ee magaalada hadda waxa ay kusii jeedaan goortii halka hore ay ka soo baxeen universal ayaa toosna kula socotaan waa hogaamiyaashii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada soomaaliya ee ku midoobay midooda musharaxiinta waxay kormeer ku sameynayaan daljirka daasoor ee magaalada muqdisho halkaas oo maalinta beri oo jimcaha lagu balansan yahay in uu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo musharaxiinta waxaa amnigooda sugayaa boqolaal ka mid ah ciidamo ku labisan dharka militariga soomaaliya
tilan sidaas ugu fogeyn in daljirka dhaxsoon halkaas uu bilow ugu wado inuu ka dhaco dadbax lagu soo horjeedo dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo شيرو اريد ايه